maamulka gobolka Gedo ayaa ka hor yimid gudigii uu magacaabay wasaaraha awoodihiisa la dhimay Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo loo magacaabay qiimeynta xaaladda deegaan doorashada labaad ee maamulka Jubbaland ee Garbahaare. Gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Garaad, oo shir jiraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, ayaa sheegay in wixii carqalada ah oo ka dhaca magaalada uu mas-uul ka yahay gudoomiyaha gudigaasi, oo uu sheegay inuusan ka shaqeynayn in doorasho lagu qabto magaalada Garbahaare ee xarunta gobolka Gedo. Ninka la yiraahdo Abukato Cumar Dhegay ilaa iyo hadda meel uu ka socdo iyo howl uu qabanhayo iyo door uu ku leeyahay doorashada ma garanayn mana naqaan, laakiin waxaan naqaanaa ninka la yiraahdo Cumar Dhegay waxa uu yahay baan naqaanaa. Cumar Dhegay waa nin fidno badan, waa nin isku dhufasho badan, waa ninkii mas-uuliyiinta qaranka adiga iyo madaxweynaha qoorta isu kiingeliyey, rag isu kiingeliyey buu ka mid ahaa. Wuxuu ka mid ahaa ragga fidnawalayaasha, aada baa loo yaqaanaa dadkii la soo shaqeeyey iyo dadkii madaxdu ahaa iyo dadka isaga madaxdu ahaaba. Ninka isaga ahaa ayaad noo soo dirtay meeshaas. Marka meel aad nabad ka rabto ama inay ka dhacdo doorasho aad ka rabto, ra-iisul wasaare maaha. Xaqiiqadan la isu sheegaa fiican waxa weeye, reer loo diray Cumar Dhegay meeshaas meel ay wax ka soo baxahayaan maaha. Cumar Dhegay dadka reer Gedo waa nin aada u necab wey, waa nin aana jeclayn wey, waa nin waxa weeye fidnadiisa iyo dhibaatadiisa ummadda Soomaaliyeed ay xog ogaal u tahay wey. Doorna aan ku lahayn, kaalinna aan ku lahayn guddi doorasho ma aha, guddi xallin khilaafaad ma aha, guddi heer federaal ma aha, guddi heer state ma aha. Shalay baa u dambeysay guddigii isaga la shaqeynhayay oo aad tiri guddigaas yaan soo wada dhiso toddobada ahaa, lixdi kale xalay eedeynaysa, lixdi kale yaa xalay eedeynaysa. Waxay ku eedeynayaan shaqaantiisa ahayn inuu galay oo uu galahay. Shaqadu u socdo in Garbahaare doorasho ka dhacdo, Cumar Dhegay ma aha ra-iisul wasaare, mana soo tabinahay, mana soo sheegahay. Kismaayo wuxuu ugu socdana waa fidno, wuxuu Garbahaare ugu socdana fidno wey. Annagu marka waxaan ognahay Cumar Dhegay waxa uu ku socdo inay laba qodob tahay: doorashada in dib loo dhigo inuu rabo, oo doorashada la sasejiyo, oo doorashada la iska daba wareejiyo. Qodobka kale wuxuu u socdo waxa weeye meeshaas inaysan nabad ka jirin, wanaagna ka jirin. Wixii aad soo sheegtay oo adiga aadmiyadiiha uga hadashay yaa qorshihiisa yahay inuu beeniyo, yiraahdo wixii aad ra-iisul wasaaro soo aragtay adigii ragga kale waxba kama jiraan, meeshaasna meel wax lagu qaban karo. In muddo ah ayuu khilaafka ka taagan yahay magaalada, taasi oo ah in muran uu ka jiro in doorasho lagu qaban karo magaalada, taasi oo sabab loogu dhigay inuusan amni ka jirin. Zikriye Cusmaan Cabdizakir Soomaali, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.